runtii maantay waxa ugu muhiimsan oo aan qabanayno waa in bulshadeena Soomaaliyeed xaalad walba iyo duruufo walba ay ku jiraan ay shirkadda Tabaarig ICT ka warhayso la socoto ku xisaabtamayso xaalad walba oo dalka ka jirto inay ka qayb qaadato kaliya ma ahan in Tabaarig ICT 100 hablood ay ciidsiinayso sidoo kale abaaraha iyo xaaladaha bini'aadanimada ee dalka ka jiro ay intaas oo kale ka qayb qaadanaysaa shirkaddu waxay u sameynaysaa biilaamin iyo in goobaha ay biila'aanta ka jirto ay gaarsiiso ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay gacantiisa weyn tahay laakiin dad muslimiin aan nahay waa inaan isgarabsannaa waa in xaalad walba iyo waqti walba oo la joogo wixii la istari karo lagu dadaalaa ayadoo shirkaddu marka mar walba ka duuleyso wixii activities ama wixii nashaadaad ah oo shirkaddu dhexdeeda ay qabanayso in bulshadeedina ay ku soo celiso dabcan shirkaddu deegaanka ay ka soo baxday ma ahan shirkad dal kale iyo meel kale laga leeyahay ma ahan shirkad iyo hay'ada dibadda ka imaada ma ahan waa shirkad dhalinyar Soomaaliyeed ay sameeyeen waa shirkad ubadka maanta ay ciidsiinayso kuwa la mid ah ay abuureen fursaddaas ayada abuureen waaye runtii boqolka gabdhood iyo kuwa ka badan inaan ciidsiino mustaqbalka insha Allah ta'ala waan jecelnahay maanta intaas ayay shirkaddu awoodeeda iyo tabarteedaba ay energy ugu fiicneed gelisay waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkii hablaheena Soomaaliyeed oo ognahay xaalada iyo cariiri fara badan inay la kulmaan koriinka markii la joogo ubadka iyo taabagelinteeda markii la joogo in shirkaddu ay u noqoto maciin garab u noqoto culaysaadkaas farada badan ay dareemayaan ay garab ku siiso ayadan ognahay in maanta ay tahay maalinka haweenka ama International Women Day ay dhahaan maalinka haweenka runtii waxay noo tahay marka mar walbaba wax aad ummadeena aan ku soo celinayno noo tahay waxa uun muhiimaddu ay noo ahayd inaad farxad ku iidaan waa program shirkaddu ay si sanadla u qabato oo farxadda afurka la dhaho mar waxaan gelinaa maalinla aan u gelinaa oo dadkii inaan afurkii maalinkeedii aan qayb ka siino oo farxaddii maalinkaas ay soo naayeen farxaddeedii aan ugu gabagabayno marnana soonka markuu dhammaado inay farxad ku iidaan oo bulshadii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee socday ee ordayay maalinkaas ayada nashaadaadka iyo farxaddu ay ka muuqatay ay qayb ka noqdaan programka ayaad qayb ka soo noqotaan farxaddaas ayada inaad nugula iidaan insha Allah ta'ala gurigiina aad kula laabataan farxad aad ku joogtaan inta bisha ka dhiman ilaahay subxaanahu wa ta'aala soonka iyo cibaadadana naga aqbalo 10kii dambe oo la galaayo ayadana ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa siday tahay inaad oga faa'iideysataan annagana ilaahay idinkii aad noo soo ducaysaan intaan in ka badan inaan kari karno waxaan wax ka badan inaan sameyn karno khayr iyo wanaag iyo barakana inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala mar walba na siiyo aad aan kaga mahad celinaynaa waana mahadsantihiin aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa